duufaanadan iyo dabeylahan digniinaha adag aad ka soo saarteen ee El Niño goormay Soomaaliya ku soo wajahan yihiin aad iyo aad u mahadsan tahay waxaan u mahadcelinayaa bahda TV-ga iyo dabcan iyo social media-ha ee qaranka Soomaaliyeed iyo waxaan u mahadcelinayaa umadda Soomaaliyeed oo idaawanayso saa sheegta waaye waana ku mahadsantahay runtii fursadda aad na siiseen waxaa soo socda runtii xilliga la feyn karo waa October ilaa November dabcan hadda waxaad dareemaysaa in meelaha qaarkoodba ay ka jirto oo wadamada qaarkood ay runtii roob badan oo runtii alinimada lagu tilmaamay ay ka daayaan marka annaga laakiin xilliyadii nagu soo cadeen waa xilliga deyrta oo annagu noo curanayo xilli deyraadku waa yahay sosijka aad samayseen ee aad xogtan ku hesheen macluumaadkiisa ilaa goorma ayaad ku howlanaydeen aad iyo aad u mahadsantahay horta runtii alniinadu waa xilliyo ayay dhacdaa dabcan waxayna la xiriirtaa runtii arrintan climate change-ga la xiriirtaa isbeddelka cimilada runtii waxay ka jirtaa badweynta pacifica iyo badahaas ayay runtii waxaa kuleyl ka dhasha badda hoosteeda oo dabcan uumita abuuro ayaa wuxuu keenaa alniinada wax loo yaqaano marka dabcan researchka annagu aan sameynay iyo kan adduunyada laga sameeyaba waa meelada adduunka oo isbedelayso dabcanna arrintaana sababto marka sidaasaan ku ogaano oran waayahay El Niño Soomaaliya marka laga eego horay saameyno badan ayay isbedelka cimilada waxyaaba ka dhashay uga jireen tsunami ayaa ka mid ahaa waxyaabaha sida aadka Soomaaliya u saameeyey dhulal badan oo Soomaaliyana ku dhuftay maxaad isleedihiin way kaga duwan tahay intii aad ku guda jirteen digniinahan aad soo saaraysiin xogta aad ka hesheen walaalow El Niño waa roob aada u tiro badan oo runti oo daadadna wato oo dadku qiyaastii dadku intay xasuustaan roob ama fatahaad intaas la-eg waxaa lagu qiyaasaa 1970 dabcan tan waxaaba la qiyaasayaa inay kasii daranta 1970 cid kastaba oo aad weydiiso waxay kuu sheegaysaa inay labada biyood oo biyaha webiga Shabeelle iyo webiga Jubbaba ay isgaareen dabcan marka roobab aada u tiro badan oo runtii xilli dheer di'i doono oo laga cabsi qabo runtii meeshii uu ka ahaa roobka caadiga uu ka naqan jira 200 millimitr uu ahaan karay waxaa laga yaabaa ilaa 600 millimitr meeshii 300 millimitr uu kaa jira ilaa 900 millimitr inuu gaaro marka roobkaas tirada badanna ayaa fatahada sababi karo marka tsunami iyada isku mid ma ahan tsunami waa wax badaha ka dhaco ama saasoo kale u yimaado laakiin kan waa roob aada u tiro badan oo xilli dheerna di'i doono dabcan culayskiisana leh kaasoo sababi doono fatahaad sababi doono laftigeeda webigana biyo keeni doonaa maadaama ay wadamada annaga nala diriska ah oo laftigooda alniinadu ay saamayn doonto saadaasha la sameeyey ee xogtan aad ku hesheen waxaa idinka caawiyey hay-ado shisheeye iyo dalal darisa mase waa waxaad idinku gacanta ku haysaan oo aad ka heli kartaan isbedelka cimilada hadba waxa nagu soo wajahan aad iyo aad umaasan tahay su-aal muhiima annaga waxaan leenahay center la yidhaahdo eeligoonan ama kadigista halis wadareedka la yidhaahdo centerkaasi waxa waaye waa center la shaqeeyo iget ama sistemyada ka abuuran gobolka oo dabcan satelliteka ku xiran kaasoo runtii si report gareeyo ilaa UN-ka oo dabcan gobolka ilaa UN-ka sii gaaro waa sistemkaasaan ku shaqaynaa oo dabcan noo sheegayo si life meelaha ay wax ka dhacayaan meelaha ay wax ka socdaan haddii duufaano jirto haddii dabeylo jiraan haddii ay jirto roob mihiigaan ay jiraan haddii ay abaaro jiraan oo roobka uu yaryahay sistemkaas oo ku xiran hay-adda ayaa wuxuu noo saamaxayaa inaan warbixinta aan ka helno si life aan u helno oo aad ka hor xogta sii haysataa xogtaan sii haysataa waayahay Soomaaliya isbedelka cimiladu aad u saameeyaa marna abaaro ayaa dhaca saameeya dad iyo duunyo dhul daaqsin ko qallala iyo waxa la halmaala dabeylo duufaano iyo webigoo fatahaada sameeya ayaa la arkaa oo iyadana saameyn ku yeesha beeraha iyo wax soo saarka xogaha caynkaas oo kaleeta ah El Niño sida aad hadda dadka uga digaysaan maxaad ugu soo saari weyseen in Soomaaliya hadba isbedelka cimiladu uu saameyn ku yeelan karo faa'iido iyo khasaaro horta aad iyo aad umahadsantaa waxaa laga yaabaa inaad aadan la soconin annaga waxaan soo saarnaa weekly waxaan soo saarnaa arrimaha
ان الدنيا دا كجرو دن قاصن دلكينا سومااري اسبدل كعملدا حقيبه روب كدايا حقيبه روب كو بدنياهي ما حان هيستو فتاد مسو صوتا طبعا انغو استعمالينا سيستميداس نو ديكسن او طبعا وحتي كميديان سيستميو سي غوني اوبيغا او شغل اوبيغا مر الا مركي اي بيو اما كرديان اما اي دينميان ان لا سكون مركا وحن اسو دينا انغو استعمالينا طبعا بيتكينا اي اد صدمه ايا وحن كو سو بندغنا ويكلي بيسيس معلومات كاستا يا حالات كاستا انغو وليبا ku qiyaaseeyno digmo digmo iyo gobol gobol hadii roobka uu daay meesha uu ka daay inta uu leeg yahay inta soo socoto dii karto dabcan wuxuu dhan waa qiyaas oo waxa de la sameeynaa wax oo boqolkiiba boqol ma ah laakiin waxaan kala un soconaa kala midnaa adduunyada inta la karanta kala midnaa hay'adaha caalamiga ah waa idin koon weyn oo idin koog yihiin dabcan san ku sheegay systemkan wuxuu la shaqeeyaa gobolka wuxuu la shaqeeyaa region ka la shaqeeyaa gobolka la shaqeeyaa ila iyo iyo la shaqeeya marka system oo runtii degan oo runtii ay naga shaqeeyaan hay'adahaas isheego ayaan ku shaqeynaa wayay saadaasha ay hay'ad sameysay ma lagu arkay ay haatan El Nino in ay roobab kaliya tahay mase waxa jiri doona duufaano iyagana meelaha xeebaha ka baxsan saameyn ku yeelan doona ilaa hadda inta aan hayno annaga waxaan haynaa roob aad iyo aad u tiro badan oo runtii intii la filayay aad uga tiro badan saddex jibaar afar jibaar gaari karo roobkaas ayuu wuxuu keenayaa daadad laakiin ilaa weli systemkeenu sooma qabanin wax duufaan ah dabcan waan la soconaa duufaanta life waan la soconaa hadday ay dhaqdhaqaaq samaysana waan sheegi doonaa wayahay ilaa goorma laga yaabaa marka in ay uu sii do'o roobabku mar hadday dayr tahay oo xilligoodu uu fogaan doonaa ma inta dayrtu ay jirto ayay duufaantani jiri doontaa mase maalmo kooban ayay hadda saadaashu sheegaysaa xaaladahan khatarta inay ku wajahan yihiin dalka horta duufaan ma ahan waa fatahaad waa biyo runtii aada u tiro badan oo runtii socon doono oo duunye iyo dadba dhibaatayn doono ilaahay ha noo sakhiro xoolo badan iyo dad badan waxyaa badan ay saameeyaan laga baqayo daas taas darteedana aada ugu qaylinaynaa waa saad sheegtay xilliga dayrtu aada runtii u dheer yahay dabcan waxaan filaynaa oktoobar inay dhexdeeda ay bilaabado ilaa iyo November December inuu gaaro marka dabcan intay xilligaas lagu jiro dhan xaaladu runtii way jiraysaa way degniiniin waxa laga isku jiraa waayo waa inta ka dhiman sanadkan bilahan kooguni ka dhiman waayahay dhulalka xeebaha ah keliya miyay laga yaabaa marka inay saameyntu si gaara u taabato mase waa soomaaliya oo dhan gobollada dhan waa laga yaabaa inay wada gaarto horta gobollada dhan way gaaraysaa laakiin halista hadda ugu daran oon ka baqayna waxay tahay gobollada webiyada leh webiyada maxaa yeele roobkii oo banaanka ka da-ay webiyadi oo biyo keenay ayaa runtii isu kaashanayo dabcan fatahaada noocaasa ayaan aada iyo aada gobollada webiyada leh khaasatan webiga shabeelle oo aad aragtay oo beledweyne waad ogtahay inta badan fatahaaday ka dhacda haddana meelaha aada iyo aada aan uga baqaynay kama tahay jowhara kamida ilahay buuliba dhulka la hareereysan jubba sidoo kaletood baar dheere dhulkaasoo dhan marka webiyada ayaa ugu daran laakiin dalka oo dhan uu roobka daaya dabcan meelaha qaarkood ilaa iyo gobollada waqooyi togoga ay leeyihiin arrimahaasi runtii waa arrimahan ka digaynay ka mid oo togoga iyo biyay keeni doonaan marka dabcan hadda waxa aan filanaynaa waxay tahay baaxadda ugu weyn meelo badanoo hadda aadan filan karin sidii galmudug oo kaletood aada uga diidoonya laakiin maadaama ay dhul oo salxada uu yahay inta uu wax ka gaarsiisanayo meelaha ay webiyadu ka dhow yihiin ama meelaha buuray ka dhow yihiin way ka fudaanaysaa waayahay soomaaliya waxaa la isweydiinayaa maxay ugu nugushahay hadba isbabedelka cimilada oo marna abaar loo arkaa marna roobab dhibaato geysta loo arkaa marna fatahaado iyo webiga oo saameyn yeesha loo arkaa maxaad kaga jawaabaysaa runtii aad iyo aad oo mahadsantahay waa su-aal muhiima runtii soomaaliya waxay runtii victim u tahay wadamadan waaweyn oo runtii adduunyada kusoo kordhiyey inay warshado waaweyn ku abuuraan inay hawada wasaqeeyaan dhibkaas ay runtii sida un hadda la qiyaasayo waxyaaba badanna sababay oo runtii
loo maleynayo mararka qaar inuu heer kulkan oo runtii uu keenay oo hawadii uu wasaqeeyay ayuu runtii fiktim u tahay. Dabcan geeska Afrika wayna la qabtaa, laakiin Soomaaliya runtii waxa waaye waa aad ay u sii xanuun badan tahay. Runtii waxaan isku daynaa inaan wadamada runtii oo warshadaha leh inaan kala hadalno oo aan weydiino, maadaama aysan Soomaaliya waxba contribution ku lahayn inay hawada wasaqeyso, inay iyagu marka ay qeybtii ay Soomaaliya xaqa ugu lahayday oo dhibka ay gaarsiisteen ay wax ka bixiyaan oo ay mataqaansaan ula noolaano. Dabcan arrimahan climateka oo marna fatahaad noo keenaya, marna abaar dara noo keenaya, dabcan wax nagu cusub waay. Laakiin saan ula noolaano waxaan u baahannahay inaan ku talagalno oon u diyaarsan infrastructure u diyaarsan biyahan. Haddaa ujeedid waxaa laga yaabaa dhowr bilood ka bacdi inaan biyo la-aan haddana ahaan biyahan sidaan u qabsan lahayn sidaan u ahayna. Dabcan waxyaabahaasoo dhan waan kala hadalnaa. Wayahay El Nino ma waxaa nala qabi doona dalalka geeska ama gobolka, imase waa wax Soomaaliya iyo halka ay ku fadhida keliya ku wajahan? Maya, waxaa nala qabi doona gobolo dalka, waxaa nala qabi doona geeska Afrika nala qabi doona. Dabcan way dalkan geeska yaal way nala qabi doonaan, wayna ku howlan yihiin. Dabcan waana sa shaqaynaa, waan ognahay waxay isku dayaan inay dadkooda uga sii digaan, inay u diyaar garoobaan. Qorshahaas, qorshaha aan wadno mid lamid ah ayay iigana wadaan hay-adahooda ka hortaga ama hay-adahooda maaraynta masiibooyinka. Marka waan iska warhaynaa.